وأنا قرب تاجنا هاي وحنا وأخرين يدعوين القرآن وإلهنا هو أقبله وحنا رجينا إنه إله وأقبله أود أود كسيه وحي كم تهاي تقبل يا قدر كرام صار جدًا وحنا كسر عشان كلن كان على بل درين كذا أيام ودينا حفص وكسر لو تلفيش كسي بي إيه بل ما أنت حي وقدي كان تهاي ومدة مسلمين تملك سئ جوان إن كلن كان يكسر عشان والله ما أنت وحي وقدي هرت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنه حاله يا إنه وحنا كسر وحي وقدي كان تهاي مالين وين وقدي كان تهاي way shuurtooda ku muujinayaan oo ay ku muujinaya awooddooda waayo maanta waxa isku soo baxeen dad badan oo aad iyo aad u badan in waxayna ka qayb qaadanayaan soo waxay macna u qiroonaya ama qiradooda muujinaya ama ay u muujinayaan waxay ahaayeen shuurtooda in ay taageeraan walaalahooda reer Falastiin ay yihiin jir kamid ah qayb kamid ah ay yihiin oo ay yihiin muslimiin waan garab taaganahay waxaanu akhriyay ducooyin quraan oo ilaahay ha u aqbalo waxaan rajaynayaa inuu ilaahay u aqbalo awood ku siiyo oo aan maadaaba adduunka ay ka saxdeen caalamka islaamka ay ka saxdeen oo gaaladii maanta ay heelinayaan ugu soo garab istaageen oo gaaladii ka degayaan meelii ummada ee muslimiinta lagu xasuuqay isbitaalada lagu xasuuqay oo intaas oo kun ay go'day oo caruur iyo dumar ay ka aamusay hay'adii xataa xuquuqda u hadli jiray ayna ka hadli waayeen anaga muslimaan ahaan aan ka saxannay intaan waa in yar oo anaga awoodoona oo awoodno ilaahayna baray insha Allah waxa rajaynaynaa in muslimiin badan soo baxaan oo garab istaago oo gaalada isla jabiyo lagu guuleysto insha Allah yuhuudana ay aragto muslimiinta israacsa insha Allah kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet